مرحوم عبد محمود علي عبد جيرو كما دراء وهان النافا واللحاد كيسو دمائي استرنين أيام المي لسوال دافاي عيدا مكا ترسان دولة الصوماليا قران ملترق الصوماليا واحي كدرين ديغان كدرشيني وكويا لا اقارك دقمدا جنة له قبل كشبه الله واسه مرحوم كا وهل كان انكاقم موقنا يا ايال الشيغي ان عيدا مكا ترسان ملترق الصوماليا قارهان كوا افر 8 اكتوبر ان ايقو تقيم بيرتيسا كدبنا اي جيدين سيدو كلنا اي دل اوغيستين يغو لنك كالاقيي دقمدا جنة له xilligaasi heladiisa qaar kamida oo halkan ku sugan iyo sidoo kale haaskiisa ayaa waxa ay sheegeen dhibaatooyinka ciidamada dawladda Soomaaliya u geysteen marxuum Cabdi Maxmuud Cali Cabdi Jeeri ku magac dheera waxayna dhanka kale xuseen in Cabdi Maxmuud Cali Cabdi Jeeri in uu ahaa nin beeraley ah isla markaana lixaadkiisu uusan dhameystirnayn kadibna ciidamada dawladda ay beertiisa u yimaadeen kadibna ay dil u geysteen waa kuwan qaar kamida oo la hadlay warbaahinta waxayna dawladda Soomaaliya iyo madaxda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan madaxda ugu sareysa dalka ka codsadeen in si degdeg ah ay cadaalad ugu helaan dadkii dilka u geystay marxuum Cabdi Maxmuud Cali Cabdi Jeeri Fartoon Xuseen Shuuriyo wiilkan walaalkay ah xaq darra lagu dilay beerihiisa lagu dilay ninka dilay waa la yaqaan waxa la yiraahdaa Cali Mahdi wuxuu joogaa gobolka Shabeelada Hoose meesha la yiraahdo Janaale beerihiisa isoo jooga la dilay Cabdibile in lugta looga xiro la jiiday markii la jiido la soo celiyay kartoon hadana korka ka saareen coos coos geliyeen ha ahaatee ninka dilay in waxaan rabnaa cadaaladda noola marsiiyo cadaaladda in la horkeeno ka codsanaya ninka dilay waa la yaqaanaa waxaa la yiraahdaa Cali Mahdi ayaa la yiraahdaa Cali Mahdi wiilkan adeerkan uu ahay beerta uu joogay haddii aan idma hayo nin milkiile weeye hase ahaatee dulmi ayaa lagu dilay dulmi dulmi oo abaabulan haddii aan idma hayo 14-ka ciidankan kala maqaanin militariga ah oo Janaale dulmi beerta dhexdiisa ugu tageen ku dileen haddii aan idma hayo xaqa haddaan leenahay ilaahay casa wajalaha ka soo dhaliyo la soo dilka lagu dilay dulmi weyn nin lugta la luka go'on oo qori weli isu qaadanay weyn kaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin allah ilaahay casa wajalaha xaqiisa allah soo dhalaaliyo xaqiisa allah soo dhalaaliyo beerta soo nool la soo xirxiray la soo jiiday markaas ka bacdi xabad aftaara lagu dhuftay xaqiisa allah soo dhalaaliyo wiilka meydkan hor yaalla oo ay dil u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar oo uu taliye guud ka yahay warsame ammaan duul ka yahay Cabdi Cali Raage taliye urur oo ka mid ah oo la yiraahdo Cali Mahdi Cabdi ayaa geystay dilkaas oo u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Xirsi asagoo ku sugan beertiisa waa ninkaas aad u jeedaan oo curyaanka aan hubaysnayn aan hub qaada karin waxa uu u dhintay oo loogu yimid beertiisa hub wadan sacbooley ah curyaankaas ahoo biraha wata waxaa dilkaas u geystay ciidamada 14-ka Oktoobar ururka ka tirsan oo Janaale degan oo ururka labaad oo uu taliye ka yahay Cali Mahdi Cabdi waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto in dambile Cali Mahdi maxkamadda la hor keeno xaqi aan ku lahayn laga qaado meydkan xaqa ku lahaa laga qaado dhanka kale Imaam Cabdullaahi Khaliif Roble oo ah nabadoonka beesha uu marxuumkan ka dhashay iyo sidoo kale guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad helo marxuumka ee ciidamada dowladda dilka u geysteen iyagoo dhanka kale xusay in beeraleydii kale ay shaqaysa laayihiin oo ciidamada dowladda ay dhibaato ku hayaan sida ay hadalka u dhigeen luu ka go'an yahay nin luu ka go'an laba birood wata weeye nin qor qaata maahan waa nin shibiil ah waa nin beeraley ah waxaa nasiib darro ah in gaaladii ajnabiga ahayd oo dalka joogtay ciidamadii ay dhaheen ninka anagaa naqaan wax dad ma dilo militarigii Soomaaliyeena ay dilin taasaa nasiib darro ah waa nasiib darro ciidamada militariga oo Soomaali ciidamada qalabka sida Soomaaliyeena boqolkii qofooday dilaan toddoba lama helo toddoba ka badan lama arko waa inkiraan waa ku tuntaan joogtay ahayd shantii sano soo dhaafnay waxaan codsanaynaa xasan sheekh xukunka intuu qabto u dhinta ninkaanu inuu cadaalad helo soomaaliya heshiisa adduunka la heshiisa baa qaagiya ahay soomaali waxay ku heshii kartaa inay cadaalad dhexdeeda ka hesho ay ku heshii kartaa ko waa inuu noqdaa madax dhegal ha maqlo warkanaga naada waay
وإنه عدالة هلا أو الصاقبتة نك ولا لهي شيء ما قلت إنسان وما شيء جاي علي مهدي عبد نك على الصاقبتة إن لله وإنا إليه راجعون نك أنا وحوه هنيم بيرلية أو بيرلية الجنة على كم ذا أو جنة على لقيا قانو وديكان كور دكان لقيا قانو وحنا ماشي أسكت لي كوي طبعا كي جون ساعد مركي هي طبعا كساع وحكود لي نك اللي هي علي مهدي عبدي أو وطه إذا ما وكسو وطه دك ماذا مركا وجي مد أسوق أسوق هذا جنة عليه نين كانوا سعبولية والله برضه وكب برضه وطه أيه بيرت اللوجو ده يمد مركي اللوجو يمدنا ولا جيدي بعد الجديدنا ولا دلي على مده جديدنا ويكون يالين وحوي ما ركتين حبضنا ويكون طلا واحد دجان أمي سوم هرت هذا بعد المغرب أمي سوم ترى نين كان وان قلنا أنت جوجنا الجنة لو نلا جوجي لاب برضه وطه شباب ماهن نندب وضع ماهن نين كان واحد ربنا هنا نجهر قادين سياسة صلديق الوجيي بلوسك الوجيي لا وعموجنتا إيوه واحد ويا مارت ربوتك صلديق الجنة على بلوسك ولا وذا جني ما هن مركي هو رئيس أستاذ أنا كلا إذا ما كتر سن دولته الصومالية أي بيرها قبل كشبه الله هوس دل وجوجيستان ده شعبه عبد الكريم على هذا صومالي كابل تي في مقدشو.